dhamaantood ka tirsan dowlad goboleed Kirshabeelle ka codsanayna in dadkaas ay la gaaraan gurmad degdeg ah isla markaana 180 hawa ay ka galaan duumadaas waxaana marka dadka Soomaaliyeed in laga gaaro inaan maaratay saacidno u istaagno annaga ma aragta dadan isku tashan ciidan oo maqan Soomaalida iyo isku tashan ciidan oo maqno si saacidan isu gurmadaan dana bulu burde wax gargaar ah oo wali gaaray dabcan ma jirto si guud iyo si gaar ah hadii noqon lahayd waana halka hadda ugu qatarta badan marka loo eego degmooyinka kale ee gobolka maadaama degmooyinka kale ay kaga duwan tahay iyadu inay guud ahaan wadooyinka ka xiran yihiin aan dareenaa baaq si gurmad degdeg ah loogu gaarsiiyo dadka walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada dalka ee fatahaadaha ugu Shabeelle iyo Jubba iyo roobabkii hiigaanka ay gaarsiiyeen ugu horreysa dowladda federaalka madaxweynaha Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadiisa iyo baarlamaanada labada aqal ee dhammaan cid kasta mas'uuliyiin ah golaha wasiirada iyo xukuumadda waxay u magacaabday guddi oo hoggaaminaya ra'iisul wasaare kuxigeenka sida la socono gobollada ama state-ka Koonfur Galbeed uu gaaray ra'iisul wasaarihiina state-ka Jubbaland uu gaaray hay'adihii caalamka oo dhan halkaas ayay indhihii saareen walaalaha Soomaaliyeed oo kale oo ku sugan gobollada kale oo dhan in ay gaaraan siyaasi degmada Buurburta inay dadkaas u tagaan ay la qaybsadaan culaysadii jiray oo horo oo sidii burburkii boondadii soo gaaray oo boondadii kala go'an oo gawaari waaweyn aysan maraynin gaari yar yar ayaan idinku baaqaynaa waxaan kaloo leeyahay hay'adda maaraynta mas'uuliyiinka qaranka ayadana bariga hiiran waa furan yahay inay gaarsiiso diyaaradii waxa lagu geeyaa dadkaas wax u taraan inay gawaari ay u dirto raashinada fudfudud ama nutrition-ka wado oo cuntooyinkaas la gaarsiiyo dadkaasi.